inta kale marka anigu aan inaan fiirsho aan rabaa weeyaan dastuurka 4 qodob lagu degdegay yes was it ill advice 100% magarad ma in ma dib ma loogu laaban doonaa ma la sixi doonaa very recommended waxaan ereyay dhux waxa ka hadalay arintan wax yar uga dambe dib baa loogu laaban doonaa waa la iska arki doonaa because hadaysan wadar ogol ahayn oo la wada aqbali karin dee wadanku wuxuu noqonayaa barbarka islaambu noqonayaa lamana rabo inay saas noqoto se laakiin midda uu fulinaya waxa weeyaan nin walba oo maamul goboleed ah oo ku xuqan jiray maanta gurigiisa biyo ugu soo galeen marka waa conflict of interest weeyaan waa dhur waahilba ku raro nimankii marka maamul goboleedka adinkan waxa uu ololeynaysaa marka saan u jeedo dadkii maamul goboleedyadii ahaa oo waxooda iska xariiqan jiray waa in dee awooddu wax laga siiyaa oo lagala tashtaa arrintan taladana lagu celiya ayagii awal ayagaa doorashada qaybka maxaa tendaa la tegi jir maxay ka ahaayeen waxay soo magacaaban jireen xildhibaanadooda oo hadhowtina voodkaay ku tashan jireen the most corrupt system ever weyaa none of you should be even liking that system in laga tagana you should be grateful dadka hadda soo jeedsha oo yidhi we're gonna end this one person one vote baan aadaynaa and this is how we're gonna go about it waddanka oo dhanna meel baa laga cod bixinayaa meelihii xataa dhibaata ay ka jirto waa la xalin karaa laga boodi karaa madaxweynahuna nothing guarantees madaxweyne xasan sheekh inuu arrintan kusoo laabanayo as a matter of fact aniga I predict xisbiyada ugu ballaaran oo waddanka ka talin doona waxay noqon doonaa xisbi ka yimaada baydhabo oo reer south west ah waa dadka soomaali ugu badan close proximity ku wada nool tirakoobka marka la sameeyo iyo registration-ka ayagaana waddanka liidka hadda u qaban doona from year on waa lagu daba saban doonaa hawiya daarooda wixii jambalo kasoo haray bas unbay leefi doonaa saas aan u aaminsanahay dastuurka 4 qodob lagu degdegay yes was it ill advice 100% ma garat ma in dib ma loogu laaban doonaa ma la sixi doonaa very recommended waxaan ereyay dhux waxa ka hadalay arrintan wax yar uga dambe dib baa loogu laaban doonaa waa la iska arki doonaa because hadaysan wadar ogol ahayn oo la wada aqbali karin dee waddanku wuxuu noqonayaa barbarka islaambu noqonayaa lamana rabo inay saas noqoto se laakiin midda uu fulinaya waxa weeyaan nin walba oo maamul goboleed ah oo ku xuqan jiray maanta gurigiisa biyo ugu soo galeen marka waa conflict of interest weeyaan waa dhur waahilba ku raro nimankii marka maamul goboleedka adinkan waxa uu ololeynaysaa marka saan u jeedo dadkii maamul goboleedyadii ahaa oo waxooda iska xariiqan jiray waa in dee awooddu wax laga siiyaa oo lagala tashtaa arrintan taladana lagu celiya ayagii awal ayagaa doorashada qaybka maxaa tendaa la tegi jir maxay ka ahaayeen waxay soo magacaaban jireen xildhibaanadooda oo hadhowtina voodkaay ku tashan jireen the most corrupt system ever weyaan none of you should be even liking that system in laga tagana you should be grateful dadka hadda soo jeedsha oo yidhi we're gonna end this one person one vote baan aadaynaa and this is how we're gonna go about it waddanka oo dhanna meel baa laga cod bixinayaa meelihii xataa dhibaata ay ka jirto waa la xalin karaa laga boodi karaa madaxweynahuna nothing guarantees madaxweyne xasan sheekh inuu arrintan kusoo laabanayo as a matter of fact aniga I predict xisbiyada ugu ballaaran oo waddanka ka talin doona waxay noqon doonaa xisbi ka yimaada baydhabo oo reer south west ah waa dadka soomaali ugu badan close proximity ku wada nool tirakoobka marka la sameeyo iyo registration-ka ayagaana waddanka liidka hadda u qaban doona from year on waa lagu daba saban doonaa hawiya daarooda wixii jambalo kasoo haray bas unbay leefi doonaa saas aan u aaminsanahay taa marka hadday ogaan lahaayeen dadka reer lafta garaaniya waa adinkoo ka hor imaanaya tira arrinta they will embrace and they will lead soo maahan aniga marka degaankan kasoo jeeda puntland this is not okay for us this is waa dhul baan haysanaa dadkeenu buuraasay saaran yihiin arrintaa waa nala ku degayaa daaroodo wax ku faray farta dhexe ha yeelinina.